waxaa jiray nin rabay inuu guursado, laakiin gabdhaha waddankiisa dhan joogo way cajibin waayeen. Mid walba wuxuu ku sheegay tan waa saan, tan waa saan, tan waa saan, ilaa uu waayey mid asigaba indhihiisa buuxiso. Ugu dambeyntiina wuxuu go'aansaday inuu Ruushka aado oo xagga gabar ka soo guursado. Haddaba ninkan maxaa u dambeyn? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walajeegtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso dhab u dhacday, lagana yaabo dhalinyaro qaarkooda waqtigan inay hadda haysato. Qisadan waxay ku dhacday nin sacuudiyaani ku dhacday, asigan qisada ka sheekayn doono markii dambe. Wuxuu yidhi, markaan soo weynaaday hooyaday iyo aabbihii way imaadeen, waxayna wiilkay waxaan rabaa inaad guursatid oo aan kugu farxno. Waayahayaan dhahay, qof kasta markii hooyaday ii sheegta ama liikeena waxaa lamay tan waasaan, tan waasaan, tan waasaan. Adiga waxay qaadatay 5 sano ka badan. Mar walba qof markii liikeena waxaan dhahay iga dhaaf, mid walba cillan u sameynay. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid waxaa isoo wacay yaraan saaxiib ahaan jirnay oo mutawaco sheekhu ka wada ay soo wacay. Markaasuu yimid wuxuu rabay inuu igala sheekeysto businesskii iyo wixii. Markaan shan u wada fadhinay, maskaxdeeda meel kale jirta, ninka wuxuu yiri, maxaa kugu dhacniyo mayunafinatension maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu niyo maskaxdeeda meel kale jirtay, ilaa 5 sano waxaan raadinaya gabar aan guursado, osay waxuu jiraan saan isaan isaanwa. Markaas wuxuu yiri, aniga sheeka fiican ku waxaan ku dhahay saaxiibu iga gaar. Wuxuu yiri, Ruushka waxaa joogaan gabdho aad u qurxan, waxaa jirta tuulo ku taalo magaalo hebel ku taalo, kulligood muslimiin yihiin, maasha allah gabdho qurqurxanna ay joogaan. Xagga aad imaamka masaajidka oo u ah sheekha u ah liidarku amarkiisa ay qaataanna saaxib ruux biruux aan nahay. Markaa mooska ka degtiina qufaa ku qaaday tuulada ku geynaya ee isoo diyaar. Wuxuu yiri, maalmo kadibba waa diyaaraa noqday, bikaas qof dedegsana ahay. Fiisadaydaan qaatay, tigidkiiaan goostay, ninkiiaan utay, waxaana diyaar ahay, nimankii nambarkiisa isiiyey, ninkiiaan wa waxaana soo socday, nin oo sacuudiyaan u ahay, hayuu igu yiri airportku iga qaaday, intiin ku geeya. Markaasi waxaan dhahay tuuli hebel igeey. Markaasaan dhahay ugu yiri, maxaa dhahay? Waxaan dhahay, may anaan rabo tuuli hebel, tuuli hebel igeey. Suu ii waday tuuladii hebelkii ugeey. Tuuladii markaan tegay, waxaan bilaabay marka hoteel inaan raadsado. Hoteel waxaa isaga yaalo, hoteel yara isaga yaalo, moteelka oo kale ku yaalo. Meeshii aan tegay, ninkii aan la kulmay, asalaamu calaykum, yaa fahamsiina, asan Ruushu ku hadla, aniga carabiyan ku aqaana, ingiliish xataa ma aqaani. Cilmi muxuu finali qolan ka helay. Ninka hoteelka markuu baasaboorkayga arkay wuu farxay. Markaasuu wuxuu yiri, axfaad saxaaba, saxaabada dadkii awoogu ahaa inaad tihiin, wuu farxay ninkii qolkii u dejiyey. Markaasaan waxaan dhahay, masaajid intuu ku yaala. Markaasuu yiri, maasha allah, dadkiina oo jasiiratul carabka imaanay, axfaad saxaaba, markaad timaadaan kuuba masaajida weydiisaan. Ninku wuxuu yiri, wax qalbigii ku jira ma ogo. Masaajidka markuu wuxuu yiri, waa kaase salaada markay dhowdeen anaa ku geyna. Waayahay salaadiya la gaaray, masaajidkii aan tagnay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markii imaamka wuu gartay, laana tuulo yar waa, dadku tukada dhan waa la is wada yaqaanay, keligii ayaa gariibka ah, waa u tegay uu isuu fiiriyey. Markaasaan asalaamu calaykum wa calaykum, markaasaan waxaan ku dhahay, ani hebelan ahay, waxaana kaaga imid daraf hebel, hebel ayaa isoo. Markaasuu wuxuu yiri, maasha allah, carabi fusxu igula hadluu dhahay, anigana xoogaa carabi fusxa saas muu aqaani. Almuhim wuxuu yiri, saatahay ma fiicanta wax ma uti. Markaasaan haadana arkaa lahaa. Markaasuu yiri, soo baxurta waa soo qadiinina, war iska dhaaf maayo wallahi ilaan qadiina ma hadlaysid. Qadadii u geeyey, markaan soo qadiinay kadib ayaan wuxuu igu yiri, haya waa degdegsantay, see waxu jiraan. Markaasaan waxaan dhahay, ani waxaan meesha inaan guursado. Ninku wuxuu yiri, jasiiratul carab ka imaatay, saxaabada waxaatay caruurtii awoog u tahay timid, intaa timid inaad guursatid taa, maasha allah, yaaba ku heli karo, diyaar waaye. Gabar allah, gabar dhaa rabtid, calaamayso ii sheeg, anaa ku doonaya, qof ku soo diidaayane malahan, axfaadi saxaaba yaa heli karo. Markaan qadiinay kadib, haddana wuxuu bilaabay inuu su-aal iweydiiyo, yiraahdo, laakiin waxaa jira hal arrin ayaan rabaa inaan kaa hubsado intaanan ku weydiinin, aanan ku kaxaynin. Markaasaan dhahay, yiri, maxaa waay? Markaasuu wuxuu igu yiri, qur-aanka ilaahay meeqa jusaa ka xifdisantahay? Ma asiga dhan aan wada xifdisan tahay? waxaa laga yaabaa jasiiratul carab maadaama aad ka timid axfaadi saxaaba aad tahay, waxaa loo baahnaa qur-aanka inaad xifdisantid. Laakiin maadaama duruufi waxaa iska jir, meeqaa xifdisan tahay iisha? Ninkii wuxuu yiri, su-aal aan filayn. Markaasaan dhahay, yiri, yah, maxaa dhahday? Ma fahmin. Qur-aanka ilaahay meeqaa xifdisan tahay? Iyuu mar kale igu celi. Markaasaan dhahay, yiri, ninkii wuxuu bilaa madaxna, maxaa meeqaa xifdisan? Su-aalaan ku weydiiyey.
markaasaan waxaan dhaynaa garo markaasaan waxaan dhahay uu yiri jisamma ninki imaamka ruushiyaanka wuxuu yiri laa xawla walaa quwata illaa billah laa xawla walaa quwata illaa billah ninki waa nuxuu rusuu kay ceebeen maqaayaan joognaa tartiib isdejiyaan dhahuu yiri markaasu yiri laa xawla walaa quwata jisamma mawaalanta caruurta xataa ma xifdisana caruurtaa ma xifdisana meeshana sii kaa noqo jisamma markaasaan jisamma xifdisana wuu aamusay shaahu cabaya dhulkuu dhigay waxyaruu fikiray kadib wuxuu yihi okay goormaa diyaartaa maxaan diyaaraha inaan ku imtixaan jiscama naftirkiisa aan kuugu imtixaan markaasaan waxaan dhahay insha allah beri aan ku imaana wuxuu yihi isla galabtii waa soo baxay hoteelka imaaday kitaab oo saddex sano meel aan kala furin oo boorsada la igu jiriyaan soo qaado yiri kitaabkii aan kala furin habeenkii dhansaan uu aqrinaya uu aqrinaya indhaha ay madoobaadau dhahay subaxiyaa la gaaray masaajidkiiaan tegay sheekhiya iyo yeeri markaasuu yihi kaale haye aqri u maxaa aqriya jiscama may waxaan dhahay ma aqrinaya su-aal su-aal iweydii suuruu soo qaada hal markaan ka jawaabo labaa liisaxa hal markaan ka jawaabo labaa sheekh marka dambe inuu xanaago kitaab kala laa markaasuu yihi waqtigiigii ha dhuminin kaagana ha dhuminine maxaa xifdisan tahay ii sheeg markaasaan waxaan dhahay afarta beej ugu dambeyso oo jiscama markaasaan dhahay yihi niyo waqti inaa iska dhumis ii sheeg maxaa xifdisan tahay markaasaan sheekhu runtaan kuu sheega ani waxaan xifdisan ahay qul huwa allah qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas bas iyo suurat alfaatix aan wax ku aqristo salaada ku tukan markaasuu inuu kitaabka kala laago wuxuu igu yiriyiri goormaa rabtaa inaa noqotid markaasaan dhahay halkee u noqonaa waddankaa ka timi sacuudi goormaa rabtaa inaa ku noqotid wallaahi ma tihiin uu yiri axfaada saxaabana ma tihiin saxaabada idinkana wax idinka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee goormaa rabtaa inaa noqotid ma baasaan kuu diyaariyaa mise diyaaraa meeshaan ka raacaysa markaasaan waxaan ku dhahuu yiri guurkii iyo wixii aawe markaasu wuxuu yihi wallaahi gabar ku aqbalaysa meeshaan hadda ma joogto uu yihi gabadha ugu sarreysa ama gabadha ugu hooseysa haddaan kuu geeyay faamilkeeda way kusoo tuureysa yihi adna ha i ceebeynin adin ha is ceebeynin magaaladan ayaa mar kale kuu arkin ruushkan waxaan rajeynay inaan mar kale kuu arkine niyo orod meeshaa ka timid kuno inaan isku xishooday aan hoos fiiriyaan hal mar soo istaago aan dhahoo yihi may anaba baxaayo bis waaye waa iska soo baxay boorsadiian soo qaatay gaariyan soo qaatay airborkan imaaday toosaan ugu soo noqday sacuudiga ugu soo noqday yiri kadibna laba arrinaan sameeyey gabdhaha waddankiiya mid ka mid oo alxamdulillah inaan dhahaa hooyo iyo doon dhah gabadhiyaa lii doonay waa guursaday ilaahayna waa ii barakeeyey tan labaadna waxaan ballan qaaday inaan ilaahay kitaabkiisa aan saas u dhaamoon xifdiyo cala al aqal haddaan wada xifdin karin jusus badan inaan ka xir ugu dambeyntii walaalayaal qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aada u tira badan qaar ka mid ah idin sheegaa idinkana waxaa idinka rajeynaya inta kaleo inaad soo qortaan khayr allah idin siiya faa'iidada koowaad ogow qur-aanka ilaahay inuu sharaf kuu sameynaayo kor kuu qaadaayo hadalka ilaahay qofkii xifdiyo ilaahay adduunna wuu ku xifdinaa oo sharafu u sameynaa meel walba asigaa ugu sarreeyo aakhara markii la gaarane jannada markii la galo ilaahay wuxuu ku leeyahay iqra warqa war aqri oo kor u kac mar kasta aqrisid aayad aqrisidna kor aad sidaa darteed qur-aanka ha lagu dadaalo faa'iidada labaad qanaacada qofka inuu wuxuu ilaahay siiyey ku qanciyey waa kanzun laa yafna siduu nebigu sala allahu aleyh wasalam noo sheegay adigoo ma dhammaystirnid adigoo boqol boqol ma tihid ha raadinin gabar boqolkiiba boqol ah inaa heshid ha raadinin oo waqtiga ha iska dhuminin faa'iidada saddexaad qofka muslimka ah oo ku dhashtay muslimnimo abban canjad ha ogaado markaa meel kala timaaday muslimiinta ku yar yihiin inay ku haystaan qof sare inaad tihid sidaa darteed waxaa xaawishay ama ku talagashay islaamka inaad si fiican u matashid diinta aad ku dhaqantid xumaanta iyo khiyaanada iyo beentan aad iska ilaalisid faa'iidada afaraad ogow diintan qof kaa xiga male laa carabaan kaa xigin walaa cajamaan kaa xigin laakiin waxaa ogaataa luqa alcarabiya qofka markuu barto inuu qur-aanka si fiican u fahmaayo taas macnaheeda maaha inuu kaa fadli badan yahay leen nebiga sal allahu aleyh wasalam ayaaba noo sheegay kulligiina aadam inaa laga abuuray aadamna caro laga abuuray ilaahayna kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay ina akramakum cind allaahi atqaakum faa'iidada shanaad waxaad xasuusataa markaa jannada gashid uu ilaahay ku yidhaaho qur-aanka aqrisaa kor u aadid ilaa intee aqrin doontaa ma intaana aqrinaysaa mise meel saraa tegi doontaa haddaa jaanis haysataaye su-aashaas isu jawaab jannada hadduu ilaahay i geliyo oo nasiib u yeeshto ilaahay i geliyo oo qur-aanka aqri lii dhaho ma jus camaan ku istaagi doonaa ma jus tabaarigan ku istaagaa mise jus qad samican ku istaagaa
mise baqaran gaari doonaa su-aashaas jawaabteeda adiga la isweydii adiga lena isu jawaab faa-idada lixaad toddobaad sideedaad sagaalaad ilaa tobanaad wad soo qor ha bakhiilin dad badan waxaa jira faa-idooyin soo qoro aniga wallaahi ka faa-idaysto markaan kusoo noqdo aqliya ilaahay khayra siiyo dad kalena way ka faa-idaysanayan bakhiil ha noqonin jazaakum allahu khayran baarak allah fiikum walaalihiina kalena usii gudbiya waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله